my god لا اله الا الله السلام انا جايز حسين بنك كومنتي واركتي مو خالك حلان سوقلناي waxay ahaayeen dhamaan mid ay ku soo tuceynayaan mid ay ku dhahan waa ku xiisi doonaa sidoo kale aniga waan ku xiisi doonaa kulligeen oo ku xiisayna saaxib inta gaariga saarnaan ku xiisay Hussein waa qofkii ugu horeeyay Malaysia Malaysia noo cusub ah imaaday qof aan ka aqaanin oo dhalinyarta Brunei dheelayaan ninka ugu horeeyay kaba ii keenay isafa garoon geliyo waa been aan la cadaa ninka suuq soo geliyo waa suuqa saa soo geliyo meeqa ku dhaliyay markaas adin la ka sheekay marka alxamdulillah saaxiibkii khaaliga manno walaalkayga salaama kula insha Allah hadii insha Allah yahay oo nafta ugu jirtay waalis jacayl yahay laakiin waqti idanta ayaana kalgiinayso maanta gadaal wax isoo saaray wax kale ma ahan inaad saan u dhignaado laa gadaal u soo koray hore ma bro because me so gaarin adii kalma fahanti marka waxa waaye Xuseenow insha Allah safar salaama waa is arki doonaa haduu ilaahay iraado kuli qof iga calool xanuun ma jiro intaan ku sagootinays ma fahanti qofka ugu darana ahay waa dareemi kartiin Xuseen hal sariiraa siixiine hal qolaa siixiine ma fahmaysin marka waxa waaye waa ku duceynaa insha Allah safar salaama ducadiida ku socota hadda waxaa ku rajeynaa insha Allah in aad adduunka caafimaad aad ku sii noolaato taayiriyaashaadan waxaa leeyahay ducadiin waa arkay inta kale oo dhimanna soo dhammaystiran soo dhammaystiran wallofi ilaa ka nabad kale ilaa ka nabad tagay kadibna duco kale soo wada dhee ducada ma dhamaysay ducada ma istaagayso calool xumo aan dareemayaa Xuseen waxa waaye garab garabkeen ka mid ah waaye marka walaahi aad ugu xumahay inuu baxo laakiin dantaa keentay dadkina ma aragtay markay meel kooda nool yihiin wada ceeshaan yaa markaas qofka qiimihiisa ogaan kartaa markaad la safarto marka Xuseen qofna uu khaali ah waaye qof oo bini'aadamnimada wax ka yaqaan waaye qof lamid ah malaysi kuma arkinba intaan qurb waa ku noolahay laakiin qof Xuseen aan u dhigo anoon hadda faalinayn ama Xuseen aan safar ahe ama gadaashaad fadhiyaan oo igeen Xuseen qof waxa waaye wallaahi aan la siisan karin qof khaali ah waaye qofkii helayna yaa dumaashaadina waxaan ku dhahaa dad fiirsanays videogan qofaa heysataa wallaahi oh my god God wallahi billahi wa maalin calool xanuun ah waxaan kal tageyna the best one insha Allah brother safar salaama armeen asigana waa kan waa xarakii waa safar salaama maas maas wil jarka dadfa arag kuzo amaalto u dambays waa asad maanta kursi aan la qabanay aan la kursi gadaal riixa yaa aan la ali deys day safar taayl leen gaan dhaaf xil taagan yahay maalintu u dambays waa ay dhaaf Xuseen waxa xilog markaan nigaan leh yaa nigaan boorso jiido sugo boorso jiido wheelchair mu gudars kartid yaa yaa much later waxa is soo qawanay the one and only Moha oo kamid ah dadka aad iyo aad ka isku dhow yihiin Xuseen Bebe sidrimu samo wallahi asad saxaabta adam salaamaya salaam wallahi joogan sax Xuseen saaxiibkii aanu ahaa anoo kelima loo aadeen walaal ah wallahi billahi ha laakiin aad waxa u dareemay walaalkay asad ah wallahi beba qof weyn wallahi beema idin sheegay qof iga maanta calool xun ma jiro intaan socoto ugu yaraan 20 qof Xuseen sagootinayso qofka ugu daran ama qofka uu ka tagaayo aniga leeyahay maanta
أنا لو إيه تجا يا حسين صوبت آه حسين تدوسنا هل خل أو الجفنيني تدوسنا وحو أها خف يعني آد ياد أسكده هنا هي سألتني ما العيار معهن عيار معهن يا حسين ننوين بوها من لجيم بوها من مقالد أنا لا يقرنا يوها آه يا دك عقلي وصاحبك وها يا نمضونا ذو مقالد نمضونا ذو مقالد وها صح دور قرأ سلق قلنا صح مركة ما شاء الله قرأن ميورك يا أزد قرقو ماركة لكن حسين لو قرفض لا سلق قلنا من كستو قرخو شيخ هم علينا شيخ هم علينا انت صانعي كفتن المهم وحان هل كان وجوقنا ان انا ولا الكين سغوتينو هل سؤالك ويدينا مو حسين معك حسوستا حسين وحان كو حسوستا ان دتك نبض جعل بو عقلي وصاحبك صح اوكي مركي كفتن لدانا كفتن مركي لدا حسين اد اشكر باش جبنا حسين وحان كو حسوستا كفتن مركي لها مانشستر بس تغيير جي نورث مانشستر اس لتايز رونالدو مالتي انا لا قبديو لبدين ودبع عبد ملهين صح مركي وها واي قرب وين او فانسيدو او ايغتي او ايغتو كوميديان صح حسين وين انا نفتركي وها واي قربك مانشستر اي غبحي يا مركي حسين وها لا ولالكي ميل خير خبطو اي دد وناكسن حسوستي سما دبات حسين مر ولبا خوف كفتما مر ولبا خوف بولشيدو كدح جيرو ما فهمتي هل كان لو سو كوبا وحيابا لو حسوست دل له وقال ملو سكوبي كرو ما فهمتي مركا هل كان ايان او دعينينا ولالكينا انو الهي مرادكيس اسهلو ان شاء الله تعالى اير بورك ولا ما كان لو دوينا يا واقف لجعل يا قف لجعل انو انت سعيد عدينيس يا اوف كورس اوف كورس ميني اورز ليتر لسه يا سيد أسد لسه لسه خلاص أسد أسد لسه خلاص أسد صور هي صور صور أسد لسه خلاص عادي سكروا عادي سكروا أسد لسه خلاص صور انجلينا last moments where well, last moments السلام عليكم ان شاء الله I need the pro like inshallah ilaha nurki موسيقى